duqeyda wax garadka iyo waalidiinta kasoo jeeda deegaanka qorlugad ayaa maanta kasoo saaray baaq qeyladaan oo ku aadan sidii lagu gurmay lahaa dugsiga hoose dhexe sare deegaanka qorlugad oo haatan ay la soo darsayeen baahiyo badan oo sababi kara in gudahanba dugsigaasi albaabada loo laabo waxana bayaankan ay sida wada jirka u soo saareen duqeyda wax garadka iyo waalidiinta dugsigaasi oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ay ugu baaqeen qurba joogta iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa dugsigani oo ay wax ku bartaan uba tiro badan oo kasoo jeeda deegaankaasi waxaana dadkii baaqani ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha degmada qorlugud siciid maxamuud sheekh cabdi iyo guddoomiyaha guddiga deegaankaasi maxamed xirsi aadan cadde waalidiin iyo wax garad kale oo tiro badan dhammaantoodna waxay ku baaqeen in gacan weyn laga geysto sidii loo badbaadin lahaa dugsigani ee guud ahaana jaaliyadda u dhalatay ee qurbajooga u dhalatay degmada waxaanu leenahay walaalayaal waxaa jirta runtii duruufo fara badan oo degmadan saameeyey oo aanaan halka kusoo koobi karin oo kuwo colaadeed leh oo maxay tahay abaaro leh oo runtii imtixaan fara badan baa degmadan isaga dambeeyey iyadoo aysaa tahay ayaanaan xagga dowladdana mucaawimooyin wixii aanu waajibaadka ugu ahayd aanaan ka hayn sidaa darteed waxay arrintii nagu kaliiftay inaanu idinka aanu runtii aanu waxaan kula maamweyno aanu idin soo gudbino sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa baahida iskuulka inaad maanta fadhiga u kacdaan dhexda marada ugu marataan baahidaasoo u qaybsan mushahar oo dugsiyada marka la qaadqaado mid dugsigani markaan joogno ee dugsiga sare ee musalule wuxuu qarka u gaaday runtii inuu xidhmo xafladda waxaan u qabannay inaanu ka soo saarno baaq ku saabsan hooskuu dhac ku yimid waxbarashada degmada baaqa waxaanu u diraynaa qurbajoogta degmada qorlugud u dhalatay meel kasta oo ay joogto ayaanu baaqaa u diraynaa waxaanu u diraynaa xildhibaanadii iyo madaxda degmada qorlugud kasoo baxday ayaa meel ay joogaan baanu u diraynaa waxaanu kaloo baaqaa hoosku dhaca waxbarashada ku yimi u diraynaa wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda somalilan waxaanu kaloo u diraynaa ganacsatada degmada qorlugud meel kasta ay joogto ayaanu u diraynaa cid kasta oo aanu baaqaa u dirayno waxaanu ka martiyaynaa waxa ilaahay siiyey aqoon iyo hantiba in ay degmadooda kaga qayb galaan kuna soo saaraan oo ah waalidiintii deegaanka qorlugud ee ubadkan iskuullada ku jira ama dhigta dhalay waxaan ka codsanayaa maxay ahaytooy dadkayaga qurbajoogta ama maxay ahaytay dadkayaga mushtaqa ama maxay ahaytooy dadkayaga maxay ahaytooy xildhibaanada ah waxaan ka codsanayaa in ay iskuulkii aada iyo aada iyo aada buu nooga hoos dhacay inay wax nooga qabtaan inay macalimiintii maxay ahaytay wax dhigaysay waa naga bilaa mushahar annaguna awoodayadu ma qaban karto wax yar ayaanu qaban karnaa wax kale aanu qaban karnaa ma jirto aanu doonaynaa waxqabad muuqda oo muhiima inaad noo qabataa oo noo qabataa wax muhiima oo muuqda iskuulkayaga sare wuu xidhan yahay afar shan lix biloodna may qaadan macalimiintooda mushahar ugu dambayntiina baaqani qeyladhaanta ay soo sareen wax garadka duqeyda iyo waalidiinta deegaanka qorlugud ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli arday tiro badani ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee sare ee deegaanka qorlugud kuwaasi oo haatan ay waxbarashadoodu meel fiican marayso balse ay mushaharaadkii macalimiinta iyo agabkii wax lagu baran jiray dugsigaasi ay la soo darseen carqalada badan waa maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oo odweyne news buro